بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كبعدي وحاوى سلسلة ذي جيدها وحسن مايو كجري جيد كان ونوع كمد أح أكيوم بنيانانا وحو أبحى سدا أجدان سدا أبحى يوريسه wuxuu yahay sida jalaato kale waana fiyoore aad iyo aad u fara badan dhul yar waxay leedahay intaas oo xabbo oo fiyoore ah shinnida aad ay u jeceshahay wuxuuna ku jiraa caggaas uu ku jiraa caggaas marka geedkan waxa waaye wuxuu asalkiisa ka yimaaday Canaria Island jasiiradda la dhaho Canaria ee Morocco dhinaceeda xigto markuu xeelay tahay Soomaaliya si fiican ugu bixi lahaa geed walbana Soomaaliya uu ka baxaa hadii uu helo biyo ku filan. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.